sidoo kale aad ayaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka dareenleeda aniga iyo daawadayaashaba. Soo fadhiista, Sheekh Cabdi soo qaata. Aad ayaad ugu mahadsantahay soo dhaweyntaada quruxda badan. Waan fadhinaa shaaxeenin waan haysanaa, dad fara badan ayaa ku daawanaya barnaamijka gudaha. Hadii aan u galno Naciimo, bal markii aad hani isayseen waxaad mar walba ugu yeertaa leebito. Leebito maxaad ula jeedaa? ha qoslini, bal noo fasir kelmadaasi. Hadda idin fasirayaa, waxaa laga wadaa leebito fixisada burka lagu daro baking soda, baking powder, baking sheet. You know what in baking sheet, my sister? Yes. It is the bur flour, raa lagu dhaa ingiriis. Flour ayaa lagu qasayaa. Fixiso is something. Baking, when you baking something, you need the baking is furingi. That's why you buyingi baking powder to put the flour. Waan gartay. Su'aal kale ma ku weydiin karaa adoo raaliya? Su'aal hadda ma idinka jawaaba. Dad fara badan ayaa hore ku caayay ama ku soo aflagaadeeyay, umana aadan soo jawaabi jirin. Maxaa keenay inaad hani u soo jawaabtid? Okay, dadkaas aniga isoo caayi jiray waxay u badnaayeen dad aniga iga waaweyn. Laakiin aniga naag fici ay ima soo caayi karto. Qof iga weyn oo hooyaday la'eg oo cimri tooba ku jira aniga uma soo jawaabay. Because I love my mom, I love waalidiinteeda. Aniga da'daan jirana waa la yaqaanaa. Imise sana ayaad jirtaa? Inaan gabar yar ahay oo yesterday markaa curanay Nairobi aan joogay, kulli way tumanayeen habraha meeshaan igu jiran intooday la'eg. Marka I don't think inaan usoo jawaabay dee habar hooyaday la'eg. Xataa si kasta unaad isku facaanay, hooyaday qof la guma soo jawaabay, waana hooyaday soo caayo kaleeto. Waan gartay. War iska dhaaf aniga kuwa aniga waaweyn walaalahay ah oo Minneapolis jooga oo magaalooyinka kale jooga ayay dadkaas ka sii waaweyn yihiin. Maxaa ugu soo jawaabay marka hooyooyinkay ma u jawaabayaan? Nin baa jira ku soo caayay oo la safan gabadha kale. Maxaad leedahay kaasi? Geed iyo surka mindida la dhareerka badan oo qashinka badan leh. Cada iska soo dhaa horyaad nin ragaa taa googarad soo gashaday. Nin raga Ilaahay kaa dhigay qabyaalid baa ku qaaday. Qurun iyo qabyaalad baa ku qaaday. Qabyaaladu waa cudur. Allah ku caafiyo calooshaad ka jirantihiin. Xanuunka idin haya aniga iguma jiro. Caafimaad baa Ilaahay idinka bari. Casurmindi, carab dhareero, weershe, ilbuun iyo naagta xun oo hani leebita ah hani qaamo qashir. Sidii lagaaga bartay hore uma aadan caytami jirin, qofkii ku soo aflagaadeeyana dan kama aadan geli jirin. Maxaa keenay hadda oo bedelay go'aankaagii horeyto? War aniga waa idiin sheegay go'aankan waxaan gaaray September. Horey sidaan oo kale naag ma ku soo caysay mise waa markii kuugu horreysay? Aniga hal naag baa isoo cayday. Wax adiga ma aragtay afka ila soo gala. Halkii naagna sumadahan ku dhigay iyo calaamadahan ku dhigay la hadday ku yaalaan oo lagu soo caayaa. Marka aniga naagtii afka ila soo gasha cashar lama ilaawaana u dhigaa. Magacayga illoosiinaa, magacayga aa illoosiinaa. Hadda kadibna maba iigu jirtaba xisaabta inaan naag cafiyaani. Maba iigu jirtaba xisaabta inaan naag cafiyo. Ballan waayaan ku dhahay in YouTube-ka bambartu bambar cayadiina ay noqoto. Naag edab daran